yahay dabagale maxamed shaar baan ku gelintana maxay noqonaysaa miyuu qafaalanaya ma wuxuu leeyahay hala dilo dabagale waxaanu leenahay ushaad ku haysaa gacmahaaga dhaafi mayso qodobka koowaad aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye falkii foosha xumaa ee shalayto lagula kacay xildhibaan maxamed abiib yuusuf ee uu kula kacay taliyaha guud ee qaranka taliyaha guud ee ciidanka booliska jamhuuriyadda somalilan taasoo runtii xildhibaankuna uu sheegay garyaqaan shabeelna uu shalayta sheegay taasoo aan u arkaynay gaf cad oo uu ku kacay taliyaha boolisku oo runtii uu kula kacay maxaa lagu yidhaahaa golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan ee aanu kula kicinuun maxamed abiib oo keliya boolisku waa ciidan qaran boolisku xeer baa lagu maamulaa ciidanka ka qarankana amar baa lagu maamulaa taliyaha booliska ee ugu sarreeyey ee halkii ugu sarreysay ah markuu sidii uu shalay u hadlaayey ay afkiisa ka soo baxaysay nin qori sita oo askariya inuu asaguna wuxuu doono samayn kara wax ka maanacaya ma jiro waxaana meesha taallaa muwaadinka somalilan qof afkii lagama qaadi karo laguma hanjabi karo looguma tar sheegan karo markuu taliyaha guud ee qaranka ee haybaddii ciidanka booliiska huwan marka uu nin muwaadina ee lasoo doortay oo deegaan laga soo doortay markuu leeyahay shaar kuu leeg baan kuu gelinayaa somalilan ma tihid warta somalilaya ah markaa markuu ninkii xildhibaanka ahaa ee cod shacab lagu soo doortay la yidhaaho qarandunis baa tahay yaa qarandhisaa horta su-aasha la isweydiinaya waxa weeye yaa qarandhisaa taliyaha booliisku usha yaruu sito wuxuu ku yahay annagu nagu yahay ciidan qaran ku yahay somalilan buu ku yahay keligii kuma ahaa berri mukhaayad isagoo fadhiyo bilaa ula ayaa iman doonta waxaanu leenahay intaad xilka ummadda u hayso wanaag iyo kala dambayn iyo maxaa lagu yidhaahaa horjoogahaad ciidanka u tahay waxaa wanaagsan inaad sidaa ku ahaato haddii adigu aada hor cararto oo aad maaragtay aada hanjabto aad u shaayare maanta qaranku kuu dhiibtay intaadoo ruxaayaad hanjabto berri wixii isdilaayay nabadgeliyadda ra samaynaayana maxaad kaga hortegi karaysaa adigu markaa markaad adigu horseed u tahay aad horgelayso waxaanu leenahay ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka iyo ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda somalilan waa ciidanka iyagii haddaanu nahay xildhibaanada shacabku doortay sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin waxaanu leenahay taliyaha booliska haddaad xuduud joogtaad amar bixin jirtay boolisku xeer bay ku shaqeeyaan ee amar kuma shaqeeyaan xeer ayay ku shaqeeyaan ee amar kuma shaqeeyaan waxaa la isweydiinayaa booliska rag badan oo sharaf leh oo ku jiray oo marka hore xil qaban jiray yaa joogay oo taliyo noqon kari waayey haddii ciidan kale adiga lagaaga soo kaxeeyey oo lagu yidhi adigu u noqo dabeecadtaha ka xumayn baanu leenahay ciidanka qaranka ciidanka booliiska waa saaxiibka dadweynaha gidaarka xarunta booliiska waxaa ku qoran booliisku waa saaxiibka dadweynaha wuxuu la macaamilaa tuugga iyo islaanta tamaadhada haysa ayuu la macaamilo naxariis u yahay uu ku dhex jiraa adayg iyo anigaa wax dili karo waxna samayn karaa kuma ciidanka booliisku kuma shaqeeyo waxaanu leenahay maxamed abiib markuu somalilan noqon waayey uu somalilan wax ku bartay ee somalilan lagu doortay ee uu qarankiisii iyo ciiddiisi iyo calankiisu dhex joogo marka qarandunis la leeyahay anigu waan garan waaye waxaanuu leeyahay dabagale maxamed shaar baan kuu gelin doonaa maxay noqonaysaa miyuu qafaalanayaa ma wuxuu leeyahay hala dilo markuu leeyahay somalilan ma tihid iyo waxa uu ka sheekanayaa ma gobolku kasoo jeeduu leeyahay somalilan maaha aflagaadada
waxa uu maxaa lagu yiraahdaa horseed ama uu la oran karayaa maamulka haatan talada haya ee madaxweyne Muuse Biix ugu sarreeyo iyuu la daba fadhiyaa baan leena waa ka madaxweyne qaranku hadduu asagu wax ka oran waayo oo uu qaban waayo ninkuu shaqada u dirtay uu nabadgelyada u dirtay aroorta nabadgelyada xumaata yuu weydiinayaa horta taas isaga waxaan ku dhaafayaa dabagale waxaanu leenahay ushaad ruxaysaa gacmahaaga dhaafi mayso gacmaha kugu yaalla dhaafi mayso dib isku noqbaanu leenahay ciidanka qarankana ciidanka booliiskana dabeecadda ha ka xumeyn baanu leenahay asaga intaasan ku dhaafayaa midda kale maaragtay aan doonayna ka hadlo saxaafadda qaranku saxaafadda qaranku waxa weeye waa tiirarka qarankan dhisay ee uu ku ee dhidibada u soo aasay ee maanta codkooda meel walo qar adduunkaaba gaadhsiiya waajib maaha saxna maaha in lagu tunto oo la kala soocsooco oo nin shaqadiisii wata la yidhaaho qaran dumis baa tahay wasiirka arrimaha gudaha la yidhi qaran dumis baa tahay wasiirku shalayto wasaaraddiisa war saxaafadeed baa laga soo saaray xisbi qaran oo sharci ku qaran ah iyuu yidhi urur baa tahay markuu wasiirkii asagu uu xafiiskiisa waxaa qorayo inanka saxafiga ah ee warka duubahaya xulley qaran dumis baa tahay xul nabadgelyada asagu uu leey nabadgelyaan ku ilaalinaya markuu asagu nabadgelyada darada xafiiskiisa laga abuurayo muxuu u leeyay taa waxaanu leenahay xukuumadda haatan talada haysaa hays dhegaysato xukuumadda caro badan baa ku jirta dagaal baa ku jira isku buuq baa ku jira isku buuqu yaanu qaranka qariin baanu leena isku buuqa iyada lafteeda ku jira yaanu qaranka qariin baanu leena saxaafadda taariikhda waa markii koowaad ee saxafiyiin intaa leeg la xidho ayagoo war duubanaya tv-gii qarankana la yidhi kaalay duubo uu nama eray sii deyn kari waaye waanu dhegaysanayna waanu fahmi weyna tv qaranku soo deynayo saxaafaddii lahayd waxba warka keenaysa ummadda wax u sheegaysana waa qaran dumis baa laleeyay inan tv-na shir jaheed baa lagu hor qabanayaa meen ujeeddo gaar ahayn saxaafaddana waxaan leeyahay haddaydu idinku isku tiirsanaan haddaydu idinku dhinac wax u wada jeesan haddaydu ogaan ninka maanta markii wax laydi yeelan intuu shir jireed meelaha ka qabto gambar yar soo fadhiista ee dhukufsan aroortana wax ka duubtaan daydka gaaradiita waxaan idiin sheegayaa nin aad muxtarima ilaahu naxariistee ugu dhintaye sharaf iyo karaami iga mudanye wasiir tallaabo waqti bay ahayd wasiirku xigeen buu ahaa cadaaladda ah shuura nad bay isqabsadeen kabacdina wuxuu haddana yidhi waxaa oo la xidhay gaboose iyo maxamed xaashi iyo jamaal caydiin beriga qaran ahaayeen kelmad buu yidhi warbaahinta waad heli doontaan kelmaddaa wuxuu ka yidhi warbaahintu cunaqabateyn bay saartay wasiirka waxay yidhahdeen waxba kaa duubi mayno wasiirka xin buu ahaa waxba kaa duubi mayno wasiirka xinka cadaaladdu ahaa waxaa dhacday maalintii u hadlay ee la yidhi dee haddaad saa u hadlayso waxba kaa duubin xaflad buu yimi xafladdaasoo ka hadlaya warbaahintii oo dhani neegoodii bay iyay laalaabteen markaasuu dareemay war maleydi ka yiraya taa idinka horta mise afar kuba dhinac u yacaan uqabasaan haddaad isku tiirsanaataan oo aad idinku noqotaan maxaa lagu yidhaahaa uliyo diirkood oo aad xoojisaan ururkan soojo ururka soolja maanta qarankaa miisaaniyadda siiya saddex bilood baa loo sii daayaa waxaan isleeyahay halkii uu idigaarhsiin lahaa idigaarhsiin kari maayo laakiin idinku subscriptionka fiiga bixiyo oo ha ka maarmo lacagta erikabku qaadanayo oo institution madax bannaan oo caalamka wixii idinka khaldama u sheega oo ummadda u sheega oo aad ku kalsoontiin asaguna idinkeedi ku kalsoon noqdo qodobka saddexaadan kusoo gabagabeynaya waxa weeye waxaan runtii murugo gaara aan la qaybsanayaa mashaqadii weyneed ee ka dhacday suuqa waaheen
إن شاء الله أمدت ودفك هلكي كعيل ودي إلهي وحن كبرينا هنا عول نقصيه وحن سيدي شيقية حداد موريسان إن قنع ستادة ودنكو أي ما أنت عيل ودي مي عيل ودي إن بلنبا هورا بلنبا كو قدامنا وسارد ماليدو سيدي يكونتن عشورات أو بلا شرعية كقاطة لعقتوا هذا مركي بانك أو دريان ما هلان بانك وسارد مالية كنعسيك يبانك كما شقيان إن حريد أي لي يشان بانك عالمك والعقيوك مركي دريان ما نبان مدوبي كدران لعقتوا هذا لقدعا مركا قنع سطرها سيد لفتقيد ودروف أدك بكسو شقينين ما تنطن باورها عضي إلهي وحكبرينا إن أيقنا أول نقونا أكسن سيو وأيو محمد أبيبون شريت الله نهان شبعنا حل دبعنا كلو الله نهان شبعي هي كتيرة ودرج على لفت جيسو ما لها كشيء جايو صدق حل دبعنا وأنا بقول كتيرة وقروش كتيرة وكتيرة محل ورا محمد أبيب حل دبعنا سكتيرة برا أرمي اللي جود هاد لا يبكتيرة كلهم كي إلى هاد واحد كسر بحي كا كمور هينا شرق دوكا كوريسنتون تا